كحنا مركزتا عدكستا شرعي gacanta ku qaadata isla markaana qori banaanka uga baxda wax loo baahan yahay maaha runtii waxaan leenahay dadka wali caqli ayna ummadda reer Soomaaliya maanta halka ay joogto ay gaadhay ama ay ummaddu gaadhay heer ay ka bislaato in group ama koox hubaysani ay isu soo baxaystaan ama ay banaanka uga baxaan magaalooyinkooda waxaan sameeyay magaalada Soomaaliya iyo jabhada maanta reer Soomaaliya waxay gaareen oo 30 sanadood ugu dambeeyay meel aanay Afrikada kala gaarin ama bariga Afrika ay gaareen inay cod ku kala baxdo muwaadin marka adiga heli karaya inaad codkaaga ku cilbaxdo inaad codkaaga ku soo doorato ama ku diido cid doonayso waxa ku kalifaayay inaad hagardaamo naftaada ku soo qaadato ummadda kale reer Soomaaliya alla arrintaasi waa arrin aanu haystay in la soo dhaafay laga koray heer fiican laga gaaray oo nidaamkeena dimuqraadiyadeed codka ah in lagu kala baxo ee bulshada islaamka marka waxaan soo jeedin lahaa dhammaan cidda ku hawlan iyo cidda buuraha gashay la sheegaya intaba aqal waxa shaqeeyo dalku waa dalkeeni kama laha waxa diidantihiina adigoo miir qaba ay codka way gudoomiyeen dadka buurta saarani waxay u badan yihiin dadka deegaankaaga miyaanay habboonayn inta doorashada ururada doonayso in la qabto inaad marka hore dadka deegaankaaga ee buuraha saaran ee jabhadaha samaystay inaad soo dejiso oo xal keento inta doorasho ururada doonayso doorashada ururadu doonayso islaam oo sharci sifa sharci iyo nidaamka waddanka u yaala ay ku yimaadeen waxaan doonaysa ku kaalay ma waa wax shuruucda iyo qawaaniinta loo yaala ay dhigayeen in 10 sano hal mar la qabto deegaanka siyaasiyiinta soo jeeda arrinta aad bay uga dharagsan yihiin oo og yihiin in la gaaray xilligii la qaban lahaa tartanka doorashada ururada siyaasadda iyo asxaabta qaranka marka looma odhan karo dowladda aanu rabnay ururada siyaasadda ay ku timid in la furo lamana odhan karo waxay ka kacday ama jabhadu ka bilaabay laakiin dadkaas oo buuraha saaran miyay suurtagal ka tahay in doorasho Soomaaliland laga qabto tay doonto ahaatay waxaan u soo jeedinaa mar walba in aqal shaqeeyo nabadda la qaato oo waxa diidan tahay codkaaga